waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ee loo yaqaan DCI ayaa xaqiijiyay inay soo badbaadiyeen Xafsa Maxamed Luqmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo aftuub ay kooxda dibley ugu geysteen magaalada Nairobi kadibna muuqaal ay ka soo duubeen oo ay ka muuqdaan nabarro culus ku faafiyay baraha bulshada. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in Xafsa Maxamed Luqmaan lagu hayay guri ku yaalla xaafadda Kayole ee ismaamulka Nairobi. Gurigaasna waa mid mugdiya laguna qasbay inay dhex gasho haan biyo dhex taalay gurigaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku hayaan mid ka mid ah dadka lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen falkaasi, waxaana ugu baaqeen cid kastoo isku dayda falalka noocaas oo kale inay ka waanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qatar weyn ayaa ka bilaabatay dalka Kenya, waxaa la bartilmaameysanayaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee halkaasi qaarkood waxbarashada u joogay iyo kuwii kale ee ganacsiga ku haystay oo lagu daray kuwii halkaas ku sugayay kiisas dacwado ah oo reerahooda oo qurbaha ku maqan doonaya inay la midoobaan. Waxay u muuqataa abaabul qorshaysan oo gabdhahan lagu bartilmaameysanayo kadib koox ka dilaacday magaalada oo rabta inay lacag ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida oo ay afduubtaan. Caawa oo keliya waxaa la raadinayaa oo baadi goob loogu jira 3 gabdho oo Soomaaliya. Gabdhahaas la raadinayo midood ayaa video keeda ah uu soo baxay iyadoo wejiga si xun looga garaacay arxan dara ah, fiir iyo farlaab sidii loogu waday gabadha wejigeeda dhiigaayo, taasi oo aan muuqaalkeeda hadda halkan lasoo dhigi karin marka loo fiiro community guideline-ka ama nidaamka u degsan shirkadda Facebook oo aan raali ka ahayn. Haddaba waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wariye Bile Bashiir oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, aadna arrintan isha ugu hayay. Bile, see wax u socdaan, bal arrintan maxay tahay? Ma soo wajahday gabdhihiina lagu bartilmaameysana? Munasara, waa mahadsan tahay. Waxaa bilaabatay afduub loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ee Kenya ku nool, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii. Caawa waxaa si weyn baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto, gaar ahaan WhatsApp-ka, social media, xaafadda Islii qabsaday sheekadan soo shaacbaxday ee ku aadan afduubka 3 gabdhood oo la la'yahay ilaa iyo hadda meel ay daanay cirib dhigan. Gabdhahan la la'yahay waa Soomaali. Gabar ka mid ah waxaa la yiraahdaa Xafso Maxamed Luqmaan. Gabadha kalate waxaa la yiraahdaa iyana Xafsa Cabdihab. Gabadha saddexaadna waxaa la yiraahdaa Umulkhayr Cismaan. Gabdhahan saddexduba meel ay aadeen ba la la'yahay. Mid ka mid ah gabdhaha waxaa la sheegay inay ahayd tukaanley oo tukaankeeda iyadoo xiraysa, isla markaana gabar kale oo afka u xiran ay daba socoto oo nin aduumiya oo Kenyaan u baaqaysa ayaa muuqaal ay qabatay kamerada la yiraahdo CCTV ee dukaanka ku xirnayd. Waxaa loo badinayaa in gabadhaas daba socotay iyo ninka meesha fadhiyey ay shirqoolka qayb ku lahaayeen. Gabadhaas waxaa caawa lasoo bandhigay muuqaalkeeda oo argagaxlay iyadoo wejiga aad looga qaraacay, wejiga ka xiran, labada gacmood iyo lugaha sidoo kale ka xiran. Waxaana la leeyahay markaas qof baa ka ag hadlaya oo luqadkii Swahili ku hadlaya isagoo leh, eelkaada wac, lacag weydii madax furashada. Lacagta gabadha laga doonayo waxaa lagu sheegay inay gaarayso lacag 5 milyan oo lacagta Kenya laga isticmaalo, oo u dhiganta lacag $5,000. Waa gartay Bile. Dabcan arrintan waa arrin uguba oo nagu cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Salaame. Soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Maalmahan walaahi waxyaabaha socdo khaasatan dalka Kenya, waxyaabaha ka socdo ma ahan waxyaabo oo normaal ah. Ilaahana ammaansado, ummadda Islaamka ilaaha ammaansado. Gabadha oo Xafso Maxamed Luqmaan la dhahay waa la helay alxamdulillaah. Meel fuusta ah ayay geliyeen dadka afduubtay tuugada, waxay geliyeen meel duur ahayn geeyeen, meesha lagu ogaamayo meel kale inta ka baxsan ay geeyeen, si xunna way u bahdileen. Ayadoo nool bahdii la helay alxamdulillaah. Labadan bir social media waxaaba la dhahay way dhimatay, way geeriyootay. Marka maanta waxaa lasoo sheegay saacadooyin ka hor in ay nooshahay, aysa dhimanin Xafso. Gabdhaha kala maqan, gabdha kalaasi maqan wili, gabdhaha kala maqan ayagana waxaa Ilaahay ugu
oogu barinayaa inuu Ilaahay ay u caafimaad qabo kasoo furto gabadhiireeda oo iskuulleeda aheedna oo hibo la dhahay gabadhaasi isla maalinta ay wax dhuntay habeenkeedii 4 saac camal la soo helay. Marka gabdho kale intaasi maqan dhowr qofood ah, gabdho kaliya ma ahan xitaa nimana ku jiraan. Waxa oo sidaas way sameynayaan ma ahan ajaanibta kaliya, kenyati keligood ma ahan. Wax ku siinayo, garab ku siinayo waa Soomaali, dad Soomaali iyo kenyati intaba isku jiraan. Marka dadkan haddii bees la baro bis waay, walaal way nugu soo jeesan doonaan Ilaahay ma kaso. Marka xitaa hooy macaan style gabadha youtuber leeda ah ayad xitaa laba jeer ka badbaadiyay dhahday sida ay sheegaysay Afduubka, inaa wiji wax lagu saar faashad cad oo sun leh waa suuxiisaa. Markaa suuxdid kadib baawurka ku saaranayaan way ku wadanayaan, duurkaasi ku geysanayaan. Allaahu aclam waxay dadka damacsan yihiin. Ilaahanaga badbaadiyo, ilaahana ammaansado. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya dhan walibo inay maaragta mar waliba is alaaliyaan, ay is dhowraan, ay fijignaadaan wax walbo inaad ku tashatid. Markaan ma arkino wax walbo ku tasho, markaa oo guri kasoo bixaysidne adkaartaa soo aqriso, soo adigoo weesale soo bax, waxba ma aragtay arki maysid. Marka bismillah tawakalta cala allah haddaa soo dhahdid allahuma inii adilo aada raacisid, ducadaasi aada raacisid, waxba ma arkaysid, wax ku dhibo iyo wax ku dhumiyo iyo wax adiga dhumisid intaba ma arkaysid. Oo ku dhahay ducadaasi markaa akhrisatid qofkaana aqoon wuxuu ku yaalaa xusni muslimka ducadaasi. Marka waxaa idinkugu dardaarmay inaa mar walib feejignaatiin. Dadku ku dhaqan deen magaala wadanka Kenya way soo tashteen. Markaan ma aqaani wiilka oo Cabdirashiid la dhahay askariga, wiilkaasaa loo darsaday. Marka waa lasoo celiyaa asigana la dhahay Allaah khayr ka dhigo ninkaasi aado oo u fiicnaa. Tuugada dhan wuu laan jiri, Soomaali ha ahaado ama ajaanib ha ahaado, midna ma dhaafi jirin Cabdirashiid. Marka waa la bedelay asiga, hadda waa lasoo celiyaan maqlaayay. Ilaah run ha ka dhigo wiilkaasi tuugada aado ula dagaalayay kaw oo ka siinaya xabad madaxa oo intuu ka gooyo oo magaalada dhex dhigaayay. Waa nin oo laga dambeeya ku dhahay in naba caadi ma aheen shaqada uu dadku u hayay. Waa wiil Soomaaliyeed. Marka tuugada iyo dadka dhicinaya asi sidii loo waayay, marka hadda waxaaba soo bilaabmayba subxaanallah amni daro. Marka mar waliba feejignaada. Gabadhan oo Xafsa la dhahayn way nooshahay, dad badanaa dhahay way dhimatay, way geeriyootay. Marka dadka waxaan dhihi lahaa way nooshahay, ala dilaa dhinto, ayada dhaawac fara badan loo geystay. Haddana haddii nooshahay, Ilaahay dhaawaceeda ha u booqdhayo. Idinkan u duceeya walaashiin Soomaaliyeed, walaahi si xun ayuu u galeen balaayayaashii imaanka lah ka qaaday. Fuustadaas aad arkayseen ayuu ku dhex riday ninkan. Waa ninka Afduubtay sida la sheegayo oo warbaahinta laga sheegayo. Fuustadaas aad u jeediin ayuu ku hoysiinayay habeenkii iyo maalinta, xitaa balaayaha aragte